wali ima furmin. Hay furmin suga meel yaro waxaan marayaa oo baabuur meerana. Hey, Chirin. Waxaan rabay inaan ka hadlo. Maanta. Facebook waxaa dhex wareegaysanaya Axmed Ilkacaase oo la leeyahay waa dambiile. Dambiile maaha. Kuwii dambiilayaalka ahaa jijiga ay joogaan. Buurta ay ku jiraan Axmed Ilkacaase dambiile maaha. Kii yiraahda waa dambiilana isagaa dambiile oo beenaala oo tog dhalay ah. Ha. Axmed Ilkacaase dambiile maaha. Kuwii ka dambi badnaa buurta ay dhex barfadhiyaan. Halaga soo dhex saaro. Axmed Ilkacaase dambiile maaha. Kiirada waa dambiile u beenaala tahay toog ah. Ha, adigu waa adiga dambiile. Muxuu dambiile ku yahay? Kuu shalay. Waxaad aragtay samaynayay. Saa kuwan baari gaarka waa in aad jar. Excuse me? Don't say that. Ha, wallahi, billahi, tallahi. inaydan odhan karin Axmed Ilkacaase dambiile idinku og jigjiga waxa farfadhiya oo dhex barqanaayo oo waxa la wax laga qabti jir ya Axmed Ilkacaase muxuu dambiile ku yahay sheega ma Axmed Ilkacaase dad laynayaad aragteen ma Axmed Ilkacaase dad intu soo qabtay xirxiraya aragteen la yarayn yahayni maalinba waxbaad ku mashquulshaane Axmed Ilkacaase dambiile ma samaydan gar cadaalada horkeena ku waruntaa dambiga galay ee jigjiga fafadhiya cadaalada hal horkeena Axmed Ilkacaase dambiile maaha waligisna dambiile ma uu noqonin waana madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida isagoo xilka hayaad erideen oo u heshiiseen waxa weeyaan Axmed Ilkacaase waa madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida waa madaxweynaha ruuxiga ah waa isaga Mustafana kusime weeyaan kusime wali kusime taagan yahay madaxweynaha runa mu taagan madaxweynaha runtaana ya gurigeyga uu sii socdaa meel oo shaqaan ka imaaday haddana gurigeyga uu sii socdaa waxa weeyaan Axmed Ilkacaase dambiile ma ninkii raado waa dambiilana isaga dambiile kolkaad keentaan kuwii dadka laayay oo jigjiga barqanaya oo hadii la raado bahalkiya wariyaha maanta Ilkacaase lahaayeen hadii la raado waxa weeyaan Ilkacaase waxaa lagugu haystaa dambigii oo berigii aad Sheekh Daahir aad lugta saartay ya samadaan gar keligii simoonan ahayn kuwii la wada saaray jigjigay fafadhiyaan ta kala wariyahaas laftigiisa isagaaba ahaa ninkii wariyayaalka ahaa hadduu dambi leeyahay muxuu isaga reebi hadduu Ilkacaase dambi ku sheegay isaga muxuu dambiga isaga reebay waay isagaba wuxuuba ahaaba kuwii oo wariyayaalka ahaa ee deegaanka joogay buuba ahaaba isagaaba ahaay waa uu isaga reebaya waay reason wariyaadahan warheedha ama cadaaladda si fiican runta la isugu sheego amaada reyalow waxyaabahan idin sheegaysaan joojiya ama si cadaalad ah oo run ah wixii dambi galay aga oo aniga rabashkayga lama qaadin miyaa what is going on maanta caagadaha yaryar lama ahayn idhegeysta waxaa weeyaan Ilkacaase wax dambi ma markaad aragteen inay tii in dagaal socdo oo meesha ay diidi qoladii la dhahayay
qoladi la dhahayay ee tigreegi iyo oromadii ay awoodoodii iyo xoogoodii deegaa ay soo saareen Itoobiya baad shaki qabtaan oo isleedin arimo Axmed Ilka Xasan la soo celiya oo wadanka dib ugu soo noqdaa oo qabsada xukunka oo waad sii walaacsantiin miyaad isaga madaxweynaha ee dilaac Axmed soo dabka beerka saaraysan madaxweyne isaga ade yes isaga in actor meesha hadduu ka baxo ilka casaa soo galaayo because ilka casaa madaxweyne ahaa isagoo madaxweyne daacad ah oo wadankiisa xukuma oo maalmaha uu la doortay ayaa xukunka ka erideen idinku awood sheegateen goor ma xukunka dhigay goor ma ilaah ma ka baqtaan Cabdi Maxamuud Cumarna xoog baa lagaga qaaday ilka casaa xoog baa lagaga qaaday marka ilaahay ka baqda ilaahaydin abuurtay ka cabsada dadkeena daaya dadkeena aad daba socotaan daaya nin walba hadii dambi la dhaho waa la isku qaadaya wallahi billahi kumanaan baa dambigooda la soo qabanaya wallahi billahi talaah anu beelidin ma sheegay shacabkeena daaya daaya shacabkeena libat ha sahara alhaq walayeeda maqrik waxa weeyaan aan ilaahi inaka cabsada axmed ilka cas cabdi maxamuud cumar baayun god ku soo rideen axmed ilka casa rabtana dana inaad dambi u sii raadisaan waxa weeyaan dambiilayaalka jigjiga jooga ma soo qabanaysaan ha waraade tigraagi markii la arkay inay wadanka qabsan rabaan ayaa dambi lagu soo oogaya Axmed Ilka Cas bal eega hadda waa dambiilayaal qiil baa la sii raran si ona lafta loogu diro oo ona lafta loo yiraado ona lafta hadday bari wadanka xukunka qabato ona lafta si ay Axmed Ilka Cas iyo dambi u saarto oo u xirxido oo dambi ugu raas abaawiya abaayo kuwi dambiga galay baa jigjiga dhaxfa fadhiya hadalkayga ma maqashaan kuwi dambiga galay ayaa jigjiga dhax joogjooga soo qabta kuwaasa u baahan wax iyaga maxkamada dul saara ee dadkeena jaajuusi jiray ee leen jiray si Axmed Ilka Cas ayaa dambiile ah Axmed Ilka Cas ayaa dambiile kan oo wariyahana inuuba wax wareystaba maba ahaynba isaga inuu waalaya wax u dhimaya ninkaas isagu waa wariyuhu ahaa wariyaha Cabdi Cumar buu ahaa kuwada Cabdi Cumar hadduu dambi leeyahay kuwa Cabdi daba socdu ahaa ee Cabdi kamarada fiiryooga u duubu ahaa muxuu ka sheegi marka uu Axmed ka wareysan inuu waalan yahay wuxuu dhimay isaga laftigiisa wax shikaa ha isaga laftigiisa ayaa wax shikaa ninkaas haduu fayow yahay wiilkuma uuna warsadeenba wuu isqarin lahaa isaga dambiga ma ka maqan yahay marka warku Axmed dambiile isna bilaa dambi miya marka waan doorinta waxa ay sheegay hadda maqrib baan tukanaya after maqrib baan soo galaya wallahi billahi tallahi ta dhacda dhigay faray baa la oran doona macal salaam maalid dhahay salaam alaykum.